saraakiisha caafimaadka ee dalka Mareykanka ayaa sheegay in tafiirta cusub ee cudurka COVID-19 ee loo yaqaan Omicron oo hadda ka dheereeyay noocii kan ka horeeyay oo ahaa kan ugu badnaa ay u dhinteen ama isbitaalada loo geeyay dadka Mareykanka bilooyinkii ugu dambeeyay. Xarunta xakamaynta iyo ka hortagga cudurrada ee Mareykanka ee loo soo gaabiyo CDC ayaa isniintii sheegtay in 700% kiisaska la diiwaangeliyey toddobaadyadii hore ay noqdeen cudursidaha Omicron ee COVID-19. Gobolka New York oo kaliya 900% ayay gaareen kiisaska cusub ee dadka uu ku dhacay Omicron. Waxaa ka sii badan gobollada Koonfur Bari, kuwaasoo warshadaha caan ku ah, gobollada dhexe iyo gobollada kulul ee Pacific-ga ayaa la mid ah iyaguna. Saraakiisha caafimaadku waxay ka digeen in kiisaskaasi cirka isku sii shareeri karaan marka la gaaro fasaxa ciidda Masiixiga ee dhammaadka bisha December ama wixii ka dambeeya. Dadka ayaa looga digay safarada iyo goobaha la iskugu yimaado iyo meelaha lagu badan yahayba. Ridwaan Saleeban, Carab Telefishinka Caalamiga Sahan. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasi la kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Markasta iyo mal kastaba ku isticmaal application-ka Dahab Plus.